kulankan oo ahaa mid dowlad wadaaga ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah habeenka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay waxaana loogu hadli doonaa ka qaybgalka habeenka ee baarlamaanka iyo xaqiijinta qoondada habeenka ee 130ka dowlad wadaagani oo socon doono muddo ku siman 2 maalin waxaa iska kaashanaya hay'adda Aysa iyo baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cimre Isxaaq Maxamed gudoomiyaha haweenka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka furtay ayaa ka hadashay muhiimada kulanka uu u leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka hadlida qoondada haweenka 130 waxa ayna furtay kulankan qabiilkii walaalay jifiyal hoose la ka kooye jifidi gabar la arishan ana gabar ma ogol yelat ana gabar saleensiye ana magal hayso magalkii ee bilaantina haba la fiiriyey bilaantii shaqo badan edeena ka badan banaankeena ka badan amar ilaahay marka bilaanta hoos ma jarto diintana oo hoos ma dhigna ay xaqiila aada ay xaqiila aada ay xaqiila aada aw ka kan faraado diintan hoos ma dhigna laakiin marka walay la faday gabdhoogi 130 intii una xaqiijin oo ku doodna geek ee bariye shirkan iyo furinya hay'addu ay sana eedan ka mahadnagay mar koowaad imar lamaad imar saddexaad fududayntii aan in fududayt intii iskoono geek uu ka doodna una xaqiijisana 130 gabdho intii oo qala qarad insha Allah shirkan aan in furinya deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa inta badan waxa ka dhaca dood wadaag loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan hubinta qoondada habeenka ee 130 baarlamaanka Soomaaliya Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City